madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyay xulalka kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka kubadda cagta gobolada dowladda deegaanka Soomaalida oo maalinkii Khamiistii lagu soo gabagabeeyay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. munaasabadda casho sharafta oo si miiqaam sare ah uga qabsoontay madasha kulamada qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa kulmisay hogaaminta sare ee xukuumadda oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah golaha kaabineetka deegaanka, mas'uuliyiinta gobolada Qoraxay, Erar, Jarar, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ballan qaadeen sidii loo xoojin lahaa ciyaaraha deegaanka isla markaana u qaban doonaan miisaaniyad ku habboon si dadaalka dhalinyaradu u noqdo mid meel ballaaran gaadha. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan xafiisku soo qaban qaabiyay annaguna aanu qaybta ka nahayn diyaar garoonteeda maanta aan caawa isugu nimid inaan kelmado kooban ka nidhaahno iyo dhiirigelin saddexdii kooxeed kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baxay tartankii kubadda cagta ee gobolada ee xiisaha lahaa oo runtii deegaanka kaliya ma ahe meelo badan fara badan laga dareemay muujinayana yididiilada ka dhalatay deegaankeenna mar haddii maanta dhalinyartii iyo rag iyo dumarba leh mas-uuliyiintii qurba joogtii cid waliba ay tartan kubadeed ka hadlayso deegaan aan nasiib u helin in waxyaalaha noocaas ahoo faakahaysiya uu ka dhaco muddo ka badan 60 sannadood. marka runtii waa arrin taariikhiya oo dhalinyarta halkan joogta inay ahmiyaddeeda aad ula socon baa laga yaabaa dadyowga odayaasha annagoo kala dhowr iyo 40 sannadood qax barakac cabsi argagax u yaqaanay waa naga nasiib badantiin marka dhammaantiin hambalyo marka xiga ciyaarihii gobolada maalmaha waxay muujiyeen in ciyaaruhu ay ka ballaaran yihiin kubad la isku eriyado runtii waad la socotaan dhibaatooyinka inaga haysta dhanka bulshada dhalinyarta dabrijiifka noqonaysa muxuu ahaay kuwa camal la'aanta kuwa xabsiyada ku jira ee gurubka noqonaya waxaan oo dhan shaqo abuur ha loo sameeyo maalin walba la leeyahay in anaga laftigana waxa noo soo baxday malaha meeshaan dawladda ka raadinayno inayna awlinba oo ciyaarahan ay yihiin kuwa noqon kara waxay akhlaaqdooda ku dhisaan ku tartamaan waxay nolol ka samaystaan oo maaragtay dhaqaale ay ka sameeyaan shaqo abuur noqda inay noqon karto runtii anaga laftigana balaarug bayna siisay muddadii hadda lagu jiray isbedel kadib saddexdii sano hore kufaakac fara badan baa jiray sijiidad yahay kala guurku laakiin sanadkii u dambeeyay hadda kadib doorashada waxay ahayd inaan ka fikirno si ballaaran arrintan aan ugu baraarugsanaado sidaa daraaddeed waxaan ballan qaadaynaa xafiiskuna waan ka wada hadalay in ciyaaraha aan sii xoojiyno dawladduna kaalinteeda ay ka qaadato miisaaniyad iyo maalgelin ku habboonna ay samayso si dadaalka dhalinyarada iyo kale ee hawshan qabtay uu meel ballaaran u gaadho waxaad ogtihiin afar garoon baa socda oo kubadda cagta kuwan garoonkii caadiga lagu ciyaari jiray marka in cagjiid uu ka jiro in kuwa dhaqso loo dhameeyo xafiiskan ka hadalay sanadan dhaqso in loo dhameeyo garoomadaas kubadda cagta si tournamentskii magaalooyinka ahaa ee la soo wareegay laftigoodu Jigjiga in la isugu yimaado kaliya ma aha waa in qabdaar tartan lagu qaban karo dhaxbuur lagu qaban karo goday lagu qaban karo city lagu qaban karo meelaha kale sidoo kale marka in garoomadiisi si dhaqso ah loo sameeyo si hal meel kaliya inuu noqon isdhexgalka dhalinyaradu markaas uu ka sixiisa badnaanaya waa xaggan laga safraya magaalada laga tagay magaalada kale tegaya waa sida Liverpool oo meel ka tagto Manchester tegaysa Manchester oo tegayso Newcastle tegayso kale weeyaan taageerayaasha isdhexgalaya hoteelada ganacsi helaya gawaarida helaysa runtii si ka duwan sidii hore in looga fakaro sportiga ayaa aan ugu baraarujiyay shakhsiyan inta tabartanada arrinta waan sameeynaa waxa kaloon xafiis ka wada hadalay in tournaments ama ciyaaraha hadda socday kule degmooyinka inay u qabanayaan degmooyinkii koobka degmooyinkii 11 gobol koobka qaatay inay u qabanayaan way sheegeen laakiin inay sameeyaanba Premier League deegaanka oo Somali Region Premier League oo kala ah oo 11 gobol 60 magaalo maamulka Tirdabo oo isaguna Soomaali qayb ka ah 18 kooxood kale in si rasmi ah sida Premier League 20 laga dhigaba 18 kooxood oo sanadkii mar ma ahayn
sabti kasta tartanka ay socdaan ama haddii sabsiga dadku inaga mashquulayaan ciyaaraha Premier League jimcaha kale laga dhigo si taageerayaashu ay telefishinkii iyo garoonkii ayna ugu kala qaybsamin marka runtii fikra fara badan nagu dhalaysa arrintani waxaana dhawaan arki doonaa isbedel waxa kale oo xafiiska uu sheegay inay diyaariyaan tartan all Somali game la yiraahdo kubadda cagta oo deegaan ka dhacaya oo hargey magaalooyinka inagu dalal kala gaara aan ku jirin laakiin Soomaali baynu nahay marka dalal ma aha waxa ciyaaraya magaalooyinka leh Hargeysa Djibouti Diradabo Garissa Wajeer Kismaayo Muqdisho in la isaga keeno si dhaqso marka diyaaradaha la soo raacaya taageerayaasha marka rag diyaar wata inoo imanayo oo hotel degayo inoo imanayo marka runtii haddii taa la sameeyo waxa weyn bay ka bedelaysaa dhaqaalaha sektorka muxuu ahaayay serviceka ee hoteelada iyo cuntada iyo laftigeeda waxa ka dhalinaya isbedel dhaliyada kubadda ciyaaraya fursad waxay helayaan lacag ka badan lacagaha hadda lagu geliyo tartanka lagu waxeeyo marka waa in taa la sameeyo xafiiska sheegay waqti fiican bay hadda aan joognaa qorshihi baa la diyaarinaya aniguna si toos inaan uga qayb gelayo waan u rabnaa fursaddan hadda inaan u bedelo deegaankanaga inay maaragtay ciyaaruhu ay noqdaan shaqo abuurka la sheegayba ciyaaraha ay ku jiraan la dagaalanka faldambiyeedku ciyaaraha ay ku jiraan isdhexgalka bulshada la sheegay ciyaaraha ay ku jiraan dhanka kale waad la socotaan ciyaarahan hadda bilowday isdhexgalkan iyo garoonkan iyo waxan wax kasto markuu bilowdo mararka hore ilduuf iyo lagama waayo waxyaalo khaldan hadda dhanka disciplineka iyo anshaxa weli waxa ka muuqda markay la ciyaarayo cadiifado iyo marka adduunka way jirtaa laakiin inagu ay yar badan tahay marka shuruucda in loo hogaansamo oo kale shalay ciyaarta aad kaliya waa daawanayseen gool baa ay jarar dhalisay goolka laga daba keenay oo laga dhaliyay jarar waxay tiri hanalo eego VAR hanalo eego wax VAR oo meesha yaalay ma jirin ninku meel lama taagnin meel banaan cad ka dhaliyay goolka marka VAR hanalo eego waa wal baharsanay runta anagu marka hadii la yahay VAR-ka waxba jira warama la yiraahdo xukuumadda soo faragelisay yaaba nagu daraydo waxaan rabay inaan galoon booliisku sidaan ma soconayso waa gool marka markii dambe ciyaarta penalty-ga la galayna oo laga yaabaa in garsooruhu khaldamo laga yaabaa laakiin waxay ku salaysan tahay kubadda cagtu waxa weeye waxa markaa meesha ka talinaya waa garsoore waad aragtay ciyaaraha adduunka ka daawanaysan koobka adduunka haddu bilaabmaya ciyaar garsooruhu amuun khalad ka sameeyay ma jirto marka waa un loo hoggaansamaa doorkan uu ku khaldami maalin offside buu kugu sii deyn maalinka dambe aduu ku sii deyn way isbalance gareyn saa in ay dhalinyartu u fahanto waa muhiim dhanka taageerayaasha xamaasadda iyo muxuu ahaayey tartanka iyo wax oo dhan uu wanaagsan yahay laakiin ajendayaal kale inay dhex gelin oo wax kale in la dhex geliyo maaha ama dowladdu inay dhex gelisana maaha dadka inay dhex geliyaanna maaha sportigu waa sport inay dowladdu idin tiraahdo muxuu ahaayey dowladdu ha waarto dhahayo waxaasi waa khalad laydinma odhanayo sporti baa loo yimid aragti siyaasadeedna looma iman cid kale inay dhex gelisana maaha in tartan gobol ahaan loo waxayso viva error viva qorraxay viva city viva liban la yidhaahdo oo la tartamo oo sharad la dhigto waa waxa ciyaarta qurxinayaba hadda inta la sameyn ciyaarimo ma jiraysa oo wanaag laakiin qabiil ma aha jarar waayo madax buur baa ya jarada ma waa dhagax madow waa araarso waa daroor waa gaashaamo waa birqod gobol bay betelayaan lagu ciyaaraya wax qabiil markaa ma jiro gobol mahaan markaa in loo xeeyo erar waayo waa fiiq waa mayo mulqo waa xamaro waa waangay waanaha waa qubi in saa loo fikiro qorraxay waayo cidda siinaysa hadda soo aragtay okay qorraxay badisana aragtada dhalinyarta ka dhex muuqatay laga waxburayo total waa khalad wax ka jira ma haddii kale magaalooyinkan ku dayna ciyaaro gobol yaan la gaarsiin magaalaha noqdo magaalada laftigeeda aan cidna lahayn magaalada jijiga waayo Soomaaliya oo dhan baa joogta dhagax buur yaa jooga qabdaar yaa jooga god yaa jooga saa in loo fikiro aragtida siyaasadeed iyo ficilada kaliya waxa inaan la dhex gelin xafiiskuna uu shaqo u qaato kooxaha dadka waxa sameeya ganax in la sameeyo oo lagu xeeyo weeyaan taa in saa loo ogaado weeyaan oo aan ka dadaalo xagga disciplineka iyo xagga qabyaaladda iyo siyaasadda ciyaaraha inay naga xumaadaan labada qodob in qorshe loo qaato sidii loo sixilaa wacyigelin ha noqoto talaabaqaad ha noqoto in la sameeyo waa loo baahan yahay dhanka kale arrimaha ciyaaraha hadda marka laga hadlayo waxaan u soo degayaa xaggii tacticska kubadda oo kale maadaama dhalinyarada halkan joogto oo iminka siyaasadda iyo waxa in lagu wareeriyo aan loo baahnayn tababarayaasha xaggeeda waa in xafiisku uu qaataa qorshe in courses tababarayaal loo diro ma aha inay jigoon ku koobnaadaan tababarayaal
heerarka kala duwan ee dalka iyo meelaha kale ka ciyaarsiin kara waa in maaragtay la soo saara ay aqoon ay soo kororsadaan inta badan talent ugu dhibaato maaha kubadda dhalinyarada fadhiya ciyaarta ciyaarayaan amazing way soo ciyaarayaan yani technically soo dhisan yihiin physically soo dhisan yihiin sida ay u garanayaan waxa ka jira waa cajiib laakiin tactical discipline hadaan loo sameyn oo tababarayaal cilmi ku socdo ciyaartooyga maxaa daalinaya maxaan daalinay ciyaarta qaybinayo oranaya 15 daqiiqo tactickeenu waa sida 15 kale waa sida mar intaan garoonka la gelin iska galo kolba wixii dhacawn hadii la kadlaynayo yaa ma aha ciyaarto bilaaban ba tactics la sii sameeyaa maanta 15 daqiiqo qaabkaas aanu ciyaarnaa 15 dambe saasan ciyaaraya hadii saas dhacay saasan u bedelay inta tababarasha loo baahan yahay waa inta marka tababarada inay aqoon dheeraad ah ay ku kordhiyaan oo ay waxaan u baahanahay waxaana dhawaan ka shaqeynaynaa kulay maanta madaxweyne ku-xigeenku ii sheegay Premier League Ethiopia inaan gallo deegaanka Soomaalidu inuu koox ku yeesho kooxa waa saga soo ciyaarta oo first division ka gasha marka waxay leedahay process laakiin Premier League inaan gallo deegaan dhan oo dalka kii saddexaad ka oo talent farabadan soo saari kara oo adsaba kooxaha ka jira waxay soo iibsadaan Nigerian iyo waxba u ciyaare inaga Soomaaliya oo dhan baa inoo iman karta meel walba macquul ku joogta team culus oo adagoo koobka qaadi karaan sameyn karnaa oo sameyn karaan taana ayaan sameynay weeyaan marka runtii waxaan oran karaa waa laga hurday sportiga magaca un buu ahaa si ballaaran waxaasna miisaaniyad buu u baahan yahay garoon buu u baahan yahay baajad buu u baahan yahay baabuur buu u baahan yahay basas buu u baahan yahay taa marta xukuumad ahaan inaan qorshaheeda qaadano hal mar wax dhamaanaya maaha sanadkan qayb inaan fulino sanadka dambe qayb aan fulino laakiin muddo 2-3 sanadooda in sporti xoog leh ka dhaqaaqo maaha kubadda cagta kaliya basketballka Soomaalida kale basketballka hiddaan u leenahay waana dhaadheernahay basketballka ninka xagga xariif ku noqda haddaan NBA-gu una qaadano meel kale aan la geynin Abu Dhabi iyo Qatar iyo naadiyada ka jira waa weydiiyay dhalinyarada Soomaaliya xagga joogta anigu waan joogay xaggaas aan garanaya dhalinyarada Soomaaliya oo badan waxaan ugu tagay kooxo ka qaata mushahar yani caaniyeen noqon meel kale laakiin kooxaha carabaha dhalinyarada Soomaaliya oo badan magaalada ku arkay soo maxaato naadigan aan u ciyaaro jasiirada aan u ciyaaro kuwan aan u ciyaaro marka yani shaqo abuurku waa ka weey la sheegayo halka naga taga $5,000 buu bishii qaadan karaa inta uu taariibi la halka inta inoo jirto marka la barto 4-5 qolo Soomaaliya caan noqotana waa la soo wada dooran tababar dhan baa imanaya marka shaqo abuurka inaan siyaasad ahaan u qaadano dhalinyarteena fanka kamida anaga fanka madaxweyne ma jecel yahay la yiraahdaa xogaal dadku maaha fanka laftiisana ma maalgelin halka cajiradeen macnaha la ninka soo saaray fanka qoomiyadaha kale Ethiopia kolkaaba guri iyo gaari wax ku iibsanaya ragga aad aragteen talentiga leh deegaankeena ragga caawiyay ku jiraan aad aragtaan wax ugu filan fanku ma jiro xafladaha mooyaan yaa u maqan yaa wax ka dhigi kara waa inaga go'aan qaadana cajiradooda inaan iibsano xafladooda inaan camirno inaan nololkaas ka sameeyaan inaga ku dirigelin weeyaan adduunku wuxuu ku kala socdaa waa inta saasan oran lahaa waad mahadsantihiin ciyaaraha dambana insha Allah xadaarad iyo wanaag iyo is-ixtiraam iyo discipline iyo walaalnimo iyo isdhexgal inaan maaragtay aad waajibaadkiina ku gudataan ayaan jecelnahay iyadoo waxaan sharciga aan raacayna nidaamka xitaa shilimaadka hadda kadib shilimaadku dee adduunku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay laakiin doorkan xafiiska madaxweyne ahaan anaga ahaan kooxdii jarar ee horyaalka koobka qaadatay maadaama horyaalkii ay tahay 30 ciyaartooy oo isugu jira ciyaartooyga iyo tiimka caafimaadka iyo coachka iyo waxaas oo 30 qof laga xisaabinayo 30,000 yaa la siinayaa kooxdii labaad ee erar mid 20,000 yaa la siinayaa iyagana sidoo kale kooxdii saddexaad ee qoraxay mid 10,000 ayaa la siinayaa dhalinyartaas lacagta noo gashay nagama khasaarin haddii la yidhaa marka mustaqbalkana businesska xitaa ganacsadayaashu inaan ku dhiirigelino inay soo dhaxgalaan waxaan oo iyaguna ay dhalinyarta taageeraan qaar waxbarasho ka bixiyaan qaar jaamacad ka bixiyaan iyagoo ciyaaraya ku jaamacadaha geli karaan runtii aad iyo aad baan caawa u moraal baan u hayaa waxyaalaha aanan aaminin inay suurtagal tahay inaan anigu soo gaaro da'deeda oo dadkanaga oo faraxsan oo garoomada ku ciyaaraya oo popcorn ku cunaya oo juice ku cabaya oo garoomadii aanan ku hamiyin oo markaan meelaha kale joogo aan ka diqadoon jiray oo oran jiray war magaalada aad joogtay iyo waxan muxuu kugu filan yahay meelaha aad fadhiya dadkaagii ayaan hadda arkaa inay aan qabsan karno muddo gaaban gudahood aad iyo aad baan faraxsanahay guuleysta ugu dambeyn horyaalka kubadda cagta ee sanadkan kooxda jarar
hambalyo ayaan idin leeyahay kooxda erar oo runtii ciyaar aad iyo aad qurux badan soo bandhigtay wixii idin kala saarayna uu penalty uun ahaa iyagana waxaan leeyahay hambalyo kooxda qoraxay oo jarna ina ka badin sanadkan erarna 2 jeer ay ismari waayeen iyadana waxaan leeyahay hambalyo waxaa muuqata kooxaha isu dheelitiran inaad tihiin aad iyo aad baan idin salaamayaa dhankiisana wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Mahdi oo ka hadlay madasha ayaa uga mahad celiyay dhammaan bahda kala duwan ee ka qayb qaadatay qabsoomida tartanka sagaalaad ee kubadda cagta dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeyn Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayay mahad u sugnaatay inoo suurtageliyay inuu tartankani ku soo dhamaado si nabadgelyo si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddiga sare ee tartanka bahda garsoorka guddiga soo dhaweynta gobolada warbaahinta nabadgelyada iyo bahda caafimaadka waxaad mudan tihiin wax kasta oo wanaagsan waxaad baal dahaba kaga jirtaan taariikhda kubadda cagta deegaanka la'aantiina way adkaan lahayd inay noo qabsanto shaqadan baaxadda leh iyo adayga badnayd markale waxaan u mahad celinayaa mahadan la soo koobi karin halkan u marnaya taageerayaasha gobolada deegaanka oo tartankan xiise iyo xamaasad gooniya u yeelay kuwaasoo marnaba aan hilmaami doonin sidii quruxda badnayd ee ay uga qayb qaadanayeen tartanku inuu noogu qabsamo ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guud ahaan daayarta deegaanka Soomaalida oo sanadkan akhlaaq wanaagsan iyo anshax ku soo bandhigay ciyaarihii inoogu socday caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaan leeyahay dhammaantiin sida quruxda badan aad uga qayb qaadateen anshax iyo wanaaga iyo akhlaaqda leh waad ku mahadsantihiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka in sidaas si qurux badan ciyaaruhu inoogu taabageli doonaan iyadoo aan hiigsanayna haddii Ilaahay yiraahdo inaan sidaas si ka balaaran tartanno kala duwan iyo ciyaaro kala duwan aan haddii Ilaahay yiraahdo ka dhaqan galin doono deegaankeena Soomaalida ugu dambeynna waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xulalkii kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad ka galay tartanka iyo sidoo kale bahdii ka qayb qaadatay inta uu socday tartanku